xusbiga mucaaridka ee cuday Soomaaliland ayaa maanta sharci darro ku tilmaamay shaqada maanta iyo wixii ka dambeeya ay hayaan in ka badan 313 xildhibaan oo maalinta shalay kaga ekeed shaqadu xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee cuday warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa luqadada kula hadlay mas'uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland waxaanu yiri 29kii bisha waxa ku eed eka muddo xuleedkii golayaasha deegaanka ee 23ka degmo doorasho ee dalka waxa qeyru sharciya saaka xafiisyada inay fadhiyaan sida uu sheegayo sharciga dalka u yaala mid sol ku biya gadaal her 23 29 teddy 101 oo dastuurka in ay qeyro sharci maanta yihiin madaxweynaha oo ku ololeynaya sharciga sarreynaya waxay ku tusinaysaa inaanay shantii madaxweyne ee hore dhicin in kuraasi iyagoo runtii qaar horeba bannaanaa oo aan iyagana sheegi doono oo ay ahayd in la magacaabo kuraasidii golayaasha deegaanka laga bilaabo maanta wax sharci ah oo ay ku fadhiyaan dalka ma jirto meel kastaba ha noqoto dhammaan 23ka degmo doorasho iyo kuwa wasiirku magacaabo ee degmooyinka dhiida aba dhammaan waxay ku fadhiyaan dayru sharci wuxuuna farayaa xeerku marka tan oo kale timaado in xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha uu la wareego xilka isagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo hay-adaha sudweyaasha wasaaradaha iyagoo kaashanaya inay xilka si toosa ula wareegaan madaxweyne may dhicin shantii madaxweyne ee hore dalku inuu galo fowdada caynkaasa waxaa qeyru sharciya warqad kasta oo ay maanta saxeexaan guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeen degmo iyo xoghaye wax kasta oo saaka dowladda hoose ka soo baxa waa xaaraan baanu leenahay kumana taalo sharciga madaxweyne waxaa lagaa sugayey oo ila xalayaan sugaynay inuu qoraalkaa soo baxo aad ku igmato annagu fulin ma nihin qaladka shiraanu sheegaynaa waa qeyru sharci arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalintii shalay ee in ka badan 313 xildhibaan ay shaqada kuga eegeen kadib markii lasoo doontay 2012kii bishii Noofembar 2012kii waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdikariim Bulshaawe Muqbahiye Caalamiye Kalsan TV Hargeysa.